نبت قلي ساحب بيال هل كان ومقال بهيها عالمي جنيتي في سمالي تي في أنا وحنا هاي إبراهيم جموني مالينكو واسنين تاريخ ميلادي وحايكو بيغنت هاي سيدة يطبان كبش جولاي سنة كلاباتن لباتن يلابو waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyay ee naga soo gara caalamka ee Soomaalida waxa ugu dooroon dawladda Kuwait oo cambaareysay qarax shalay ka dhacay magaalada Jowhar burcad dhac ka geysanaysay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho qarax barqanimada maanta magaalada Muqdisho lagu la eegtay ciidamada admis iyo qasaare ka dhashay iyo ciidamada danab oo sameeyay howlgal lagu baaxsanayo xogaha ka tirsan Al-Shabaab akhbaraadkaasi iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaa warkeena ku doowo doontaan sidoo kale barnaamijkeena wararka inta uu socdo waxaan dhixtaaladeen kaga dhigi doonaa mid ka mid ah suugaan dhaqameedka beel ka mid ah beelaha qoomiyadda yaryar weyne balse daawadu waa ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan fadlan subscribe garee bartana YouTube Native Somali TV sidoo kale la garee video ugu la wadaag saaxiibadaada page-kiina Facebook like iyo follow ku riix dhiirigelin ay ino tahay aad u mahadsan tahay ugu horeen warkeena aynu ku bilaawnay shil qasaare geysay oo ka dhacay duleedka Caabudwaaq shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Caabudwaaq ayaa sababay qasaare dhimasho iyo mid dhaawac isugu jira Allahuna xariistay inta lahubo waxaa geeriyooday laba ruux oo la kala yiraahdo Ismaaciil Geele iyo sargaalkii la dilay walaalkiis iyo Aadan Hoori waxaana jiray dhaawacyo kale gaarigan oo ka mid ahaa baabuurta shalay garab ka baxay degmada Balanbal si ay uga qayb galaan aaska Allahuna xariistay taliyihiisa ee galmudug Farax Umar Geele Beer iyo walaashiisa Xaawo Umar Geele oo lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dawladda Kuwait oo cambaareysay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Kuwait ayaa cambaareeyay qaraxii gaar ee shalay lagu weeraray hotel ku yaalla magaalada Jowhar oo inta badan ay tagaan mas'uuliyiinta heer shabeelle. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaraddu waxay ku nuxnuxsatay mowqifka Kuwait ee ka dhanka ah rabshadaha iyo waxa loogu yeero argagixisada waxa ay sidoo kale ku celisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada wax loogu qabanayo dhacdooyinka qataraha iyo weerarada ka imaanaya xogaga Al-Shabaab Kuwait oo hadalkeeda sii wadata ayaa tacsi u dirtay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay weheliyeen qoyskii dadkii ku dhintay qaraxaasi waxayna u rajeeyeen kuwa dhaawacmay inay si degdeg ah u bogsadaan ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxan kadib markii gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyay lagu dhuftay afaafka hore ee hotel caan ah ee ku yaala magaalada Jowhar isla markaana lagu magacaabo Nuurdoob kaabigana ku hayay madaxtooyada heer shabeelle wasiirka haweenka heer shabeelle Caashe Khaliif Haaji wasiirka caafimaadka Cabdi Macalin iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka heer shabeelle Canab Maxamed Ciise ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarka waxaana mas'uuliyadda weerarkaas dhabar ku ritay xogaga Al-Shabaab kooxa burcad geysanaysay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ciidamada booliska iyo kuwa maamulka degmada Hiliwa oo iskaashanaya ayaa Jungal waxa ay saaka ka sameeyeen howlgal ay ku soo qabteen afar rag ah oo dhac geysanaysay shacabka suuqa xoolaha ragan ayaa la sheegay in mudooyinkii ugu dambeeyay ay dhibaato ku hayeen dadka ku nool xaafada suuqa xoolaha isla markaana dhowr mobile ay ka dhaceen saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Hiliwa ayaa sheegay in 4 rag ah oo ay qabteen ay u gudbiyeen xarunta hay'adda dambibaarista ee CID-da sidoo kalena ay jiraan rag kale oo ay baadigoobayaan degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyay dadka ku nool ay ka cabanayeen kooxa burcada oo dhac iyo dil u geysta mararka qaarna guryaha ugu daata saaxiibayaal sidan hore idinkaga ballanqaadnayda ku soo dhawaataan suugaan dhaqameed gaaban oo ku qotoonta dhaqanka iyo suugaanta soo jireenta ee beelaha qoomiyadda jirar weyne. Yeah, you can't stop me.
geesa kala qara xalala beegsaday ciidamada ka howlgala admis iyo qasaare ka dhashay qaraxan oo ahaa miinada nooc dhulka lagu aaso meelaha fog laga hagaago ayaa ciidamada ka tirsan howlgalka midowga afriqiya admis waxa maanta lagu beegsaday isgoyska cala kamiin ee degmada warta nabad ee gobolka banaadir goob joogayaal ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in qaraxan uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada isla markaana uu jiro qasaare dhaawac oo ciidamada iyo dad shacab ah ka soo gaaray qaraxan sidoo kale qaraxa kadib ayaa ciidamada admis waxa ay fureen rasaas fara badan taasi oo aanan weli la xaqiijin qasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka waxaana muddo saacad ah ay ciidamada howlgalka admis hagad geliyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska cala kamiin wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in muddo 30 daqiiqo kadib ciidamada admis ay sii wateen socdaalkooda isla markaana xaaladda isgoyska cala kamiin iyo goobaha ku dhowdhow ay tahay mid wanaagsan dhowr jeer ayaa qaraxyo miino magaalada muqdisho lagula eegtay ciidamada ka tirsan howlgalka midowga afrika ee admis waxaana rasaas ay fureen ciidamada ay khasaare ka soo gaartay dad shacab ah oo marayay goobta uu qaraxa ka dhacay dhanka kale ciidamada danab uu sameeyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab ciidamada kumaandooska xoogga dalka soomaaliyeed ee danab gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ayaa howlgalo qorsheysan oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan al-shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka laba kuud oo ka tirsan gobolka jubbada hoose war ka soo baxay ciidamada danab ayaa lagu sheegay in deegaanka laba kuus ay al-shabaab ku lahaayeen baro kontrool oo ay lacag uga qaadi jireen shacabka sidoo hadalka loo dhigay waxaana sidoo kale goobta ku taallay meel lagu keediyo waxay ugu yeereen sakawaad oo ay xoolaha shacabka looga dhaco waa sida ay ciidamada dowladda hadalka u dhigeene taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska danab ayaa sheegay in intii uu socday howlgalkan lagu dilay shan ka tirsan al-shabaab oo uu ka mid yahay saraakiil al-shabaab u qaabilsana dhinaca maaliyadda ee deegaanka oo magaciisa lagu soo koobay ismaaciil halka lagu soo qabtay mid ka mid xubnaha al-shabaab sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka al-shabaab looga soo furtay hubkii ay isticmaalayeen oo kale ahaa 4 qori oo nooca AK-47ka ah iyo 1 qori oo nooca loo yaqaano BKM welina howlgalkan ay sii socdaan balse ma jiraan warar xaqiijin kara sheegashada danab inkastoo weli al-shabaab aysan war ka soo saarin guntii iyo gabagabadii diyuurad hubsiday oo ku burburtay waddanka Griiga wasiirka gaashaandhigga ee Serbia ayaa sheegay in dhammaan 8 shaqaale diyuuradda xamuulka qaada ay ku burburtay meel u dhow magaalada Kafala ee dalka Griiga ay dhinteen Nevosa Stefani ayaa sheegay in diyuuradda AN-12 oo laga lahaa Ukraine ay habeenkii Sabtida burburtay waxaana siday 11 tan oo hub ah oo ay miinooyin ku jiraan laga qaaday dalka Serbia loona waday Bangladesh muuqaal ay goob joogayaal baraha bulshada ku faafiyeen ayaa muujinayay dab weyn oo ku holcaya diyuuradda xilli ay dhulka ku soo dhacday mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda diyuuradaha xamuulka ee Meridian ee Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta DW ee dalka Jarmalka laga leeyahay in dhammaan shaqaalaha diyuuraddu ay u dhasheen dalka Ukraine saaxiibada qiimiga badan guud ahaan waa inaga intaa warka waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV warka waxaa aqrinaya anigu Jimuni tan iyo warkan kiisa xigan uu la kulantay.